شركه دسمياشا عصريه دريال كونستراكشن كمباني ومدوين كو دنبيي با غوبل كسنا اي كو داي دسميال اي كميد يهن دغسيا عصريه هودهلو اي غوبو ددكو اي كا ادهغتان ايا وحي مانتا دسمي دبقه كوبا شوبيتان كي سي كبيلوداي مهوران مولو كميدا دسمياشا اي شركه دريال كو ودو غودها مغالدا عيرغابو كاسيو نوقن دونا دسمي كا كوبان لبا دبقه لوغو تالا غلاي انو نوقدو سو كوبسدا ادهغيه بدن او ددكو باهي وينو قبن غودوميا شركه دريال كونستراكشن كمباني انجينير محمود جامع عدن halkaasii ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka uu nishqadeysan yahay dhismaha Mahuran Mall qobtan aynu taaganahay waa guri kamida guryaha ay bilowday shirkada Daryeel Construction Company meeshii loo oran jiray Mahuran Mall markaas shaqada amkaan wadna waa shubki qaybti koobaad ee shubka waan maanta bilownay iyadoo dhowr dabaqo dambeynaya dambeeyaan oo saaw ku socon doonaan iyadoo ka kooban meelo loogu talagalay hurdo meelo loogu talagalay raaxada cuntada meelaha cayaaraha waa laba dabaq masaa sidaad boorka ka arki doontaan anigoo ah manajerkii guud ee shirkadda Daryeel Construction gobolka Sanaag Maxamuud Jaamac Aadan dadka deegaanka u laa iyo dadka maalgashiga ah ee u soo jeeda gobolkan waa faa'iidadii way bilaabatay insha Allah waadna ka gaari doontaan anaguna waxaan idin ballan qaadayna hadaan u nahay shirkada Daryeel Construction inaan wixiina idin ilaalino idina dhisno guryo tayo leh oo qurux badan sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah injineerada iyo farsamayaqaanada shirkada Daryeel kuwaas oo bulshada iyo ganacsatada gobolka ugu baaqay inay ka faa'iideystaan dhismaha shirkada Daryeel ka wado gobolka shirkada Daryeel waxay ku soo kordhisay gobolka waxyaabo aad u badan ahmiyadeedu waxa ka mid ah inay dhisto guryo iyo hudheelo iyo wax kasta oo bilix leh oo tayo leh waa qodobka koowaad qodobka labaad waxay soo kordhisay inay shaqaaleyso intaas oo qof Daryeel Construction Company maanta waxaanu shubaynaa moolkii Mahuran oo ugu horeeya ciirigaabo magaalada madaxda mool ahaan ugu horeeya baanu maanta gacanta ku haynaa dabiqiisii hoose waxaan leenahay Daryeel Construction wax badan bay soo kordhisay waxay soo kordhisay horumar bay soo kordhisay iskuulkii dayaxay gacanta ku haysaa iminka ka waa ka gabagabo business shirkada Daryeel Construction and Contracting Company waxaan reer ceer gaabo leeyahay horta marka koowaad waxaan noo faraxaa inta iyadana reer ceer gaabaan u nahay maaha in meel kale ka timi dhismihii gobolka inaanu afka hayno ka shaqaynayno Daryeel ay halkan nagu aamintay aanu wadno reer ceer gaabana hal qodob baan leeyahay waxaan leeyahay in badan baynu dhisaynay guryo ciid iyo dhooba ciid iyo dhagax soo saarana maanta waa maalinta aynu ka bixi lahayn dhagaxa iyo dhoobada aynu soo saarayno waa maalintii aynu gobolkeena quruxdiisa u muujin lahayn country here and also my company is good yes I working there you'll for your experience here plumbing asi kastaba hadee shirkada dhismayaasha casriga ah ee Daryeel ayaa magaalada Ciirgaabiyo guud ahaan gobolka sanaa ka wada dhismayaalka kooban hudheelo casri ah dugsiyo goobo suuqya iyo dhismayaal kale kuwaas oo qaarkood ay gabagabeysay dhismahooda Cabdiraxmaan Axmed Elsar Star TV magaalada Ciirgaabiyo